kasta dareenkan wuxuu la shaqeynayaa Amirowga. La shalay markuu noo soo degan, alxamdulillaah waan ku qanacnay, waan ku faraxsanahay. Maalintii labaad ayay si toos ah u iimaanayaan diyaaradaha sida qaadka Kenya ee loo yaqaan Amirowga, dabcan ee aad u jeedaan, taasi oo ganacsada Soomaaliyeed ay noqotay mid ay ku farxaan imaashihiisa. Qiimaha qaadka Amirowga suuqyada magaalada Muqdisho oo xilligan ku soo galay ayaa ah mid aad u sareeyso, waxaana lagu kala iibsanayaa halkii marduuf lacag dhan $60, halka markii hore lagu iibin jiray marduufka qaadka Amirowga lacag u dhaxeysa $20 ilaa $40. Sidaas oo ay tahay, ganacsatada ayaa xilligan waxay sheegayaan inay aad ugu riyaaqsan yihiin. Abba, waa ku faraxsanahay qaad Kiinyo inuu noo imaado. Waa qaad aan shaqadiisana qaano, waa qaad aan ka soo ilmo korsanay, waa qaad aan qaano. Waa ku faraxsanahay qaad Kiinyo inuu noo imaado. Ganacsigiisu wallaahi inaba caadi maahayn, si fiican noogala gatay. Qaad Kiinyo, qaad Itoobiya oo yaalo, qaad Kiinyo nagala dhammaystay, nagala gatay. Waa ku faraxsanahay anagana, waa jecelna, waa qaad aan qaano oo wax badan aan ka soo shaqeynay. Qaadka Kenya aniga haddaan dadka shacabka oo qaadka gada aan ahnay, qaadka Kenya faa'iido noogu jirtaa. Wallahi nin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay qaadka Kenya oo imaado, kan Itoobiya waa ka fiican yahay. Alxamdulillah, Ilaahay baa noo keenay, waa ku faraxsanahay noladii. Alxamdulillah, waa fiican tahay diyaaradaas inay imaato. Waana Amirowga iyo hareeriga Amirowga waa ka fiican. Amirowga Kenya, hareeriga waa ka hor dhammaaday. Qaadka Kenya hor dhammaaday. Hareeriga waxay la rabaan iska dad waalana wataan ba hareeriga. Waxay rabaan iska sheeganayaan. Markaas waxba laga heli maayo, adigoo xoolo islaamad ku gelinaya, markana ka fiican Amirowga. Ganacsatada ayaa madaxda Soomaalida waxay ugu baaqeen inay ka qabtaan dad gaar ah oo ay sheegeen in lacaga ay dul saaranayaan imaashiyaha qaadka Amirowga. Anaga waxaan ka leenahay, anaga canshuurtas qaadka la saaray anaga saameyn xoog leh nagu yeelanay oo allagaana la saaraa. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, naga qaadkan dadka jidka u taagan haddii aadan ka celinaynin iska badaayooba noo imaanin, dhibkaanu nagu hayaay ilaa anaga waxba ka jarimayne. Ninaan waxba lahaynaa qaadkii dhexda u taagan, hamham la dhahaa dhexda u taagan, dowladda canshuur saa'iday ku soo rogtay, marka anaga waxba kama qabanayno. Anaga hata qaadka canshuurtiisa waxaan codsanaynaa lacagta hore oo waagi hore la canshuur jiray, lacagta qaadka hareeriga la canshuuro, inaa la canshuuro lacag ka badan anaga saameyn nagu yeelanay, waa nagula qaaliynaa. Mid ka mid ah dadka muddooyinka fog isticmaalaya qaadka ayaa inooga waramaya waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin qaadka hareeriga ah ee laga keeno waddanka Itoobiya iyo midka Amirowga ee Kenya ka imaanaya. Markii cunidda xagga cunidda markii laga hadlayo, waxaa wanaagsan oo fiican Amirowga midka Kenya ee haddeerta la sugayo soo socdo, kaasaa fiican. Markaan maqlay Amirowga inuu dib u bilaawdo, aad iyo aad baan ugu farxay. Runtii farxaddayda lama soo koobi karo. Runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay madaxweyne waa mahadsan tahay sida wanaagsan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya 5 sano lumay aad u soo celisay madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Qaadka Amirowga ee ka yimaada Kenya ayay ganacsatada qaadka ku iibisa Soomaaliya waxay ku sheegeen in faa'iidooyin badan ay ku jirto, walow xilligan Soomaaliya uu ku imaanayo qiimo aad u sarreyso. Imaanshiyaha qaadka Amirowga ayaana waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxda labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen qodobba ay qayb ka yihiin in labada bulsho ay isweydaarsan karaan ganacsiyadooda. Safiya Ismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.